iyo gudahan maamulka fashilmay ee ku soo aroray isbaarada iyo isku dirka qabaailada soo dhawaada shaari laag dhac nagu siiyay bajkan fuluug soo dhaha jeneraalkii guud ee ummadda soomaaliyeed ee rii hiiraan weeye abdullah jaliil cali waa taqaanay ninkan haddii aan ku hormaro cabdullaahi salaad weheliye guure wiilkaa waa ogtihiin dhaqan xumada horta gunnimo horta lama qaato waxaana lagu qaadan haddaad ogtahay maanta in qof walaalkaa lagu adeegsanayo oo birina adiga meel cidla aad kusoo dhicaysid waxa fiican inaad gobinimo qaadatid haddii aan ku hormaro duqa beled weyn ee xilka laga qaaday nadar tibaax maalin oo kaalin weyn ku lahayd la dagaalankii kooxihii dadka dhibay argagixisada khawaarijta oo meel walba geela iyo badarka geejirta iyo abaabulka iyo hubka iyo rasaasta oo furun kasta kasoo muuqatay magaalada beledweynena runtii wax badan ka qabatay wixii yaroo ka qaldamayna hadday jiraan ay soomaaliya la qabto markii ay tacsiyo gashay oo maamadii allah u naxariistay ay isbitaal gashay la gashay oo haddana maamadii dhimato tii alla u timid gabadhii iyadoo tacsidii hooyadeed ku jirto gunnimada inay intusaan rabaa oo bilana isbitaal kula jirtay haddana tacsidii taallo maamulkay ka tirsaneed hal qof oo tacsi ugu tegay ama u daray ma jiro afar sane soo wada shaqeeya iyo ka badan duqaas beledweyne horeer nadar waxaa magacaabay maxamed cabdi waare hir shabeelladii horaa magacaawday tan dambaa ugu timid ee way isla dhammaysteen intaas dadkii isla soo jamhaday markii oo xilalkii isla hayo isla shaqaynayo haddii tacsiyo timid oo qof madaxdii sare ka mida tacsiyo ku timid horta looma tacsiyo ama qoraal ama video ama u tegid ama aas lagala qayb galo ama tacsi lagala qayb gala ma dhicin horta inaan horta dadku waxbo isku haynaan idin tusa ii ma keeni kartid hal caddayn oo ama ay tacsidaas ugu tacsiyo inaan gabadhaas afar sana lasoo shaqaysiya dheeraa ama ay ugu tageen ama ay u direen ma jirto maamulka inay intusaan raba mogta intaas markay maraysay marka maamulkii saas ahaay oo intaas ku sameey duqay hore cabdullahi salaad wuxuu ka xishoobay gabadhii adeerkiisa dhalay oo intaasoo dhib u haysato tacsiyo u teelay oo dadkii tacsida kasoo qayb galay u fadhiyeen in la yidhi gabadhaanu tacsiya jirtahay ku maqan tahay waa kugu bixinaynaa kaali gubinimo qaadaa layidhi cabdullahi salaad asu qaata waxaan horta taariikha qoranto dadkana kadibay ka sheekaysaa cid qortaa oo ma jirta taariikhda dadna si fiicanay u qortaa oo waa laga sheekeeyaa dad horoon weliga in awoyashayna xataa soo gaarin oo ka horreeya ilaa hadda taariikhdu xusta oo wanaag looga sheekeeya dadna xumaana looga sheekeeyaho markay dhintaana hal kuma naxariista soomaalidu dhahaanoo markhaatiyaad ka tihin dadna hebel ma dhimana la yidhaha cabdullahi salaad marka wuxuu sameeyey intaasan soo sheega iyadoo jirto aali war gabadhaan tacsiya u taale maadaama qof madaxoo laga dhintay ay tahay tacsiday ku daahiya kaalayaan kugu bixinna si kaloo loo bixiyo ma lahaan asigana biri walaashiis meeshii la dhiga horta la dhiga waad ogtaa wixii oon gabadhaas lagula kaco dhaqan xumaha asigana way sugeen haddii biri tacsiyo gasho asoo u fadhiyaa nin kale asigana lagu jibina inuu horta qaata maheen haddase meeluu ka noqday uu leeh walaalkuna talaba isku leh waana la isku nasteexeya anu waxaan dhihi lahaa maanta oo kale haddaad rekoor dhigi lahayd ood warqaddaas diidi lahayd dadka ilaahaaba iska kaa jeclaysay lahayba soomaalidan ma ogtahay waa inaku garaadlay hal waad ogeedeen ninaa maxkamadda maasha allah ka yiri ilaa hadda waa loo tabarlayaa caanimadiis cid hor istaagi karta male waa shamuuri macid buu guriga ugu tago yidhi hallay taageera waa may maasha allahdiisa maxkamadda ka arkay cabdullahi salaad oo marka dhibkan soo sheego jira aduu og marka waraaqda lasoo saaray haddaad jiijiixi lahayd maanta dadku waxay dhihilaa ninkan xataa madaxweynaha soomaaliya 2026 waa in la geeya laakiin waxaad qaadatay wax gunta hoosa waxaan ognahay dad badan oo dad lagu bixiyo waxaan ognahay caraale taariikhda dadka waa la xusiisiya iyadoo dabageed lagu bixinaha la keenay markay dareereen oo dad ku dhintay iyo saraakiilo ku dhimatayna oo dabageed baxayn asiga waa laga qaado ma joogo waxaad ogeeday jayto adduunka muslini gaal magaciisu qabsaday in sufuruu lagu bixiyay sufuruuna hadda laga qaado waa nin kale waraaqdiisa lasoo qoray meeshaa ninba ninaa lagu bixiyaa marka anugu waxaan la yaabaa kala bixiyo lama yaabee ka walaalkiisa lagu bixiyo asigana la bixiyaan la yaaba waxaa kaloon ogeyn jeneraal tobanoo dagaal ku jiro laba sano wado ina nin kale lagu bixiyo asna faarax guushana lagu bixiyo haddii marka jayto sufuruu lagu bixiyo oo jeneraal tobane faarax guushan lagu bixiyo oo ninka la yihahdo dabageed lagu bixiyo caraale intaas adoo og see walaashaa adeerkaa dhalay oo nadar tibaax lagugu bixiyo adiga marka anugu waxaan ku leeyahay hadda meel oon dadku kugu jeclaa karaan ood magaca gubanimada iyo taariikhda ishorto ku qaadan karta waa joogtaa talaal walaaltinimo iga taa anugu kugu dheeraanin haddii aad gunnimo rabto
اود ايمانيسي يما بلدوين ويلكم ومجال دي لا جامله سو دو وكسو دوين هنا جام فر لكن واحد اوغاتا انت ضدك ورا ولا لها هي المدرسه هذا لو سمينا ادي هنا ابر كو سوي سلاك واحد في عن انا ايغا دبعك كا قادت وي في عن تو ايغا طلو قصب مجرى قاد اما قاد وعن ربا قضب كلمات وركي حلبان كشري حلبان كو هادلي انت اصلا شاري بي ان كسي دير وخدو قال هي مادام او غدها جوو شاري وعو لي يوسف احمد مركو نلا جوغي هيران فرمها كو جورنون اسبرينين wixii jira oo nooga sheekay jira dadku ku dareen ah markuu jowhar tagana warka uu ku hadla markuu gudaha hiiraan tagana warka uu ku hadla yusuf naftirkiisa waxaan leeyahay adeerkay anuu ku dheeraaneeyne naftirkiisa barnaamijku maanta nastaaxo iska wada daaran yahay waxaan waa taariikh adeer inta horaaday xumaad inta fiican ku qartin naxala shaydaan ku yaali dhexlawaan ugaaska una waa kula hadlay waad ogtahay inta waxa waayin inta shacabka ugaaskooda waayin waa islaam وقاس حي وركي سوال قاطا وقتا انا قاعد اقول هل ميلو دخن اد لوغا قدريو لا قدر هذا كان كيمان اسكو ميلا كيمان اد با دخن كلوغا تخجل يا دوبك ايو دتك اهلك دوبك كسو جيدي دتك دقنادا كسو جيدو ويل كان دن يرده هو قاس اسلاوغا اه و هادل و كنا استحي و ولادك وقت بدن اسلا سو شقايسن محكمه ديدمدو كسو شقاي جرين ان ملتريكا كيميد وايب ادونا حلال باد سو هاجت و بدن اسلا سو شقايسن و اسلا سو عنده و اسلا سو عبتين تلو وناكسن كوسي مركه waxaan magacayay masiibo maalinay baxaan aan adigana markaa maanta taladii islaamku ku sii aan ku sii xoojina wixii jarana waa la wada ogeyn waxaan leeyahay markaa farriinta saddexaad waxaan u diraa dadka degan labada gobol markii maskax degan lagu lahaa waxa tiin dad ilaahay u sii barwaaqada soomaaliyo intii barwaaqada soomaalika waxa haysatay wabigi ciidii gudubnad ciidii madoobeed iyo badde macna markaa bal leedan kala qaad waxa haysatay dhul ballaaran iyo marka la isku keen dara dadka Soomaaliya ugu badan dad meel deg laakiin marka la fiiriyo oo maanta lillaahi lahad sida u taaliin degan ahaan iyo dad ahaan iyo sida dhulkiinu barwaaqo iyo dadkiinu u yihiin mislaha waxa la rabaa marka hadii ragga siyaasada uu dhibaatan ay ku fashilmeen duubabki iyo aqoonyahanki iyo ganacsadahi iyo siyaasiga federaalku in soo farageliyaan dhahan dadka balaarkan qabo وما خلمان إني سامو نولادان ومهم لكن هدي أتكين في عنك ذا المريسان وتكين نحن هوريك كانتان مت حمانتي ضدكي دقانك كم موخانا يسوى وانا دارك تيرمان عيلنا إذا ما خدنو عيلنا إذا ما مخل ما مر قبل يا ديدا كالو درس كاين سيدا كوافر قلبات إيو قلم مال كلاب هدان لأدي مشاريع دا انت برنانك كتماد دولتا دا حاسوا مرتوا كبكا أفرتن كالو قدر وعلق فوليا adunku bal garoon walo joher laga dhisay ama baladweyna laga dhisay ama wax oon la xirig jiray ma haysa waa isku keen dar eedama ba kala qaadin ba maanta maxaad u baahantiin markaa fiican wuxuu qabsadaad u baahantiin hadii laakin aad saam ku fiirsataan waxay tagaysaa in adinka deegaankiina ka muuqato xumaanta laakin markaa tashataan wanaag aad ku tashataan deegaankiinu ka muuqana laakin haddii aad tashawaysiin xumaanta deegaankiina ka muuqanaysa anu waxa dheeraa markaa waqtigu waa socdaa xil casri ah oo adduunka tiknoolajiyadu cirka maraysa la jooga xilligii dadku wax qabsanayaa inaan la jooga xilligii foga oo dadku warku gaari jirin oo waraaq la isku qori jiray oo nin faras qoola la diri jiray oo tuulada ninka degan tuulada ku xigta warku bil kadib gaari jiray hadda lama joogo dadku hadda maalin oo warku ku wada gaara deegaanku sidoo u yaalana waa wada ogna dadka noloshoodu siday tahayna waa wada ogna waxa loo baahan yahay marka hadii la isqaadi waayo ayadoo loo ogyahay waxa la isku yahay oo waxa la isku haayo ay ka muhiimsan tahay ka miisaan culus tahay waxa la isku yahay in la yiraahdo nama wada anfacdo waan isku fahmi way war dad baa sheer isku darsada ganacsi business markay ku heshii waayaana nin walba percentage ka soo qaata haddii markuu ay dadku rabaan inaan mar walba xumaan laga soo tabiyo ama dadkoodii deegaankooda ay ka muuqato ayadoo ay dhahay inuu tuso ay taabsi waa sheeko guuni waxba laga ma qaban karo nolosha ilaahay ku abuuray rabaan inay ku dhameystaan laakiin haddii dadku wanaag rabaan waxa la rabaa walaal aan neew asqaad wayne akal tashanno neew walba sidoo noqdaan aragna waa wajiga war aan tashanno oo isku nimaado oo hore u soconno oo dadka tagay ka daba tagnaa waa wajiga Soomaaliya markii la maamuladeedii deegaanade hir shabeelayn ugu fool xun tahay ugu dib u dhac badan tahay qof walba ay daawana oo fiyoobo deegaanka oo aqal u saaxibo marqaati uu ka yahay sida ay u taalay maanta sida ay tahay marka ama tashta ama kala tashta laakiin haddii saan ahaato ficiina daarad isto garoomo cagaar isu
أدونكنا عادي خمالة والبشاي كشبتها دبكي نوا أدي هذا يكون سلامة.